subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka soomaaliga ee v o a oo idinkaga imaaneysa washington. qodobada idaacaddeenna subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan amniga maamul goboleedka hirshabeelle, sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin kale oo iyadana ku saabsan caabuqa covid oo ka yaraaday dalka Masar. ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa sheegay sabtidii shalay in dalkiisa uu diyaar u yahay in maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC uu kala shaqeeyo sidii loo horgeyn lahaa dadka maxkamadda ay ku soo eedeysay inay dambiye ka geysteen gobolka Darfur oo uu ku jiro Cumar Albashiir oo ah madaxweynihii xafiiska laga tuuray ee dalkaasi. Albashiir oo ku jira xabsiga magaalada Khartuum tan iyo intii xukunka laga eryay kadib dibadbaxyo xoogan oo dalkaasi ka dhacay ayaa waxaa raadinaysa maxkamadda ICC oo ku soo oogtay eedo dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin xasuuq iyo dembiye ka dhan ah bini-aadanimada oo ka dhacay gobolka Darfur. Dowladda Suudaan ayaa bishii Febraayo heshiis la gaartay kooxaha mucaaradka ee hubaysan kaasoo ku aadan si dhammaan 5 qof ee maxkamadda ICC ay dembiyada ku tuhmayso loo horgeeyo, laakiin ra-iisul wasaaraha ma uusan caddaynin mowqifkiisa. Cabdalla Xamduun oo khudbad muuqaal ah jeediyay ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wada shaqaynta maxkamadda ICC ee fududaynta sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa kuwa ku eedeysan dambiyada. Dowladda kumeelgaarka ee Suudaan oo uu hogaamiyo Xamduug ayaa lagu wadaa in 28-ka bishan ay heshiis nabadeed la gaaraan qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka gobolka ballaaran ee Darfur. Dibadbaxyaasha magaalada koonfureed ee Naasiriya ee dalka Ciraaq ayaa u isticmaalay dibadbaxooda cagaf-cagafyo ay ku weerareen xafiisyada maleeshiyada shiicada ay ku leeyihiin magaaladaasi sabtidii shalay. Arrinkan ayaa ah argoosi qarax ay 11 mudaaharaadayaal ah ku dhinteen habeen ka hor, sida uu wariyay TV-ga gudaha dalka Ciraaq laga leeyahay ee dowladda afkeeda ku hadla. TV-ga afka dowladda ku hadla ayaa sidoo kale sheegay in gobolka uu falkaasi ka dhacay ee Tiqaar la amray booliiska inay baaritaano ku sameeyaan waxa keenay falkaasi qaraxa ah. Warbaahinta gudaha ayaa warinaysa in bam lagu qarxiyay meel wadada dhinaceeda ah uu ku qarxay dad banaanbaxyaal ah oo ka agdhowaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo baaritaanka la xiriira dhowr qof oo la sheegay in loo soo qabtay dilka wasiirkii beeraha ee maamulkaasi Cabdiqaadir Karaani, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid ah falanqeeyaasha ammaanka ay ka digayaan xaaladda nabadgelyada dowlad goboleedkaasi oo ay sheegeen in 3 sano ee lasoo dhaafay uu hoos u dhacay xilli dabayaaqada sanadkan lagu wado in Jowhar ay ka dhacdo doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyaha v o a da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan noo soo diray. Wasiirka wasaaradda ammaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey halka uu marayo baaritaanka laamaha ammaanka ee dowlad goboleedkaasi ay ku sameynayaan dhowr ruux oo loo soo qabtay dilkii 17-dii bishan loogu geystay Jowhar. Wasiirkii beeraha Hirshabeelle Cabdulqaadir Abuukar Karaani sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa magaalada Jowhar caasimada dowladda Hirshabeelle kooxa dagaal qabayaal ay ku toogteen marxuum Cabdulqaadir Karaani oo ahna xildhibaan, sidoo kale ahaana wasiirka beeraha oo muddo isbuuc ah hayay xilkaas. Markay dagaal qabayaasha arintaasi ay sameeyeen, waxaa nasiib wanaag meesha islama falka uu ka dhacay gaaray hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ugu sareysa oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha saldhigga. Howlgalka meeshaasi marka laga sameeyey iyo baaritaanadii socday, waxaa lagu soo qabtay dad la tuhmayo in ay arrimahaasi yacni ku lug leeyihiin. Ilaa iyo ku dhawaa 5 ruux ayaana lasoo qabtay. Marka baaritaanka wuu socdaa, ilaa iyo hadda aan kula hadlayn dadkaasi waxaa ku socday weli haadihii qusaysay ee baaritaankooda ayaa gacanta ku hayo hooshooda, welina wax faahfaahin dheeraada kama soo bixin. Dilka xildhibaan Cabdulqaadir Karaani loogu geystay Jowhar ayaa calaamad tusu aad dul dhigay,
sida la isugu halleyn karo ammaanka caasimadda Hirshabeelle oo dabayaaqada sanadkan la filayo in lagu qabto doorashadii hoggaanka sare ee dowlad goboleedkaasi iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Laakiin wasiirka ammaanka ee Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in Jowhar ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya marka laga reebo falkii dhowaan ka dhacay, haddana ciidamada nabadgelyadu ay si weyn u xaqiijinayaan ammaanka magaalada. Horta Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican marka loo sii eego koonfurta Soomaaliya. Ognahay waayihii dambe inay falal amni darro aad u badan ay ka dhacayeen. Hirshabeelle waxay dhisantahay muddo ku dhow 4 sano, 4 sanana ma ka dhicin wax dil noocaan oo kala qorshaysan oo howlgal yani dad ay dhagarqabayaala ay ku jiraan dad suubiyankaas ma ka dhicin. Marka waa nagu cusub yahay arintan. Magaalada ammaanka aad ay ugu sareeya, meelaha laga soo galo mara kontrool ay jiro oo dadka magaalada soo gala iyo gaadiidka soo galaba lagu baaro laguna weydiiyo halkay u socdaan iyo cidda damiinka ka ah. Falanqeeyaasha ka faallooda ammaanka Soomaaliya ayaa marka laga soo taga aragtida mas-uuliyiinta Hirshabeelle qaba in 3 sano ee ugu dambeysa uu hoos dhac ballaaran ka muuqanaya ammaanka maamulkaasi, loona baahan yahay in lala yimaado istaraatiijiyad ka bedelan tan hadda lagu shaqeeyo sida uu qabo taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad-sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Yuusuf Guule. Jowhar ciidamada jooga ama dowladda Soomaaliya aada kuwa amisoona ahadeen diyaarada loogu daadgurayo cuntada oo si toosa looguma tegi karo xildhibaan ama qof hay-ad u shaqeeyana dhulka mar uu ka go-ay. Magaalo marka go-doonsan oo aan dhinaca beledweynena looga imaan karin, dhinaca xabarna laga tegi karin, ma dareemi karo dee ammaanka la sheegayo waxa uu yahay. Marka magaalada dhexdeeda waa laga yaabaa xoogaayo dee amniyan uu ka jiro oo aan hadda shabaab aan meel ka haysta lalahayn, laakiin taasna waata wasiirka lagu dilay iska dhaaf qof kale. Marka mushkiladda jirtana waxay tahay dadkii mas-uuliyiinta Soomaalida ayagoo xaqiiqadii u jeeda oo qofkii shacabka ahay uu dareemayo xanuunka iyo xumaanta iyo maarta xasaradda jirta ayuu leeyahay dee waxaan jiray wax kalaa jira. Laakiin Jowhar nabad amni kama jiro, shabaabna meelaha ay isleeyahay way ku haminayaan inay shaqo ka qabtaan ay tahay hadaan ilaahay sakhinin xogtaanay. Inkastoo wasiirka wasaaradda ammaanka ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre uu aaminsan yahay inay jiraan wax badan oo mudnaan u lahaa ammaanka in laga gaabiyey in wax laga qabto, haddana ka wasaarad ahaan waxa uu tilmaamay inuusan yareyn dadaalka ay ku bixinayaan nabadgelyada. Cabdiraxiis, anigi markaan arto mid wasaaradda wax badan ayaan xagga ammaanka tallaabooyin badan oo la taaban karo dad badan markhaati loogiin ayaa hore loo qaaday. Waxaa kamid ah in yani socodka wadooyinka qaar howlgallo badan laga sameeyey, sidoo kale mara kontrool oo yani aad u xaqiijiyo amniga wadooyinkaas isku xira deegaanada, tusaale ahaan caasimada iyo degmada Balcad. Marka wax badan oo laga gaabiyo weli u baahanna in qorshayaal badan laga yeelana waa iska jiraa, maadaama xaaladda amni ee dalka oo dhan ay tahay mid aad khatarteeda u leh. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa u soo jeediyey madaxda sare ee Hirshabeelle in hanaanka hadda ay ku wajahayaan sugidda ammaanka ay wax badan ka bedelaan, isla markaana ay qaataan doorka hoggaamineed mas-uuliyiinta ugu sarreysa si loo biritaaro dadaalka dadka deegaanka ee ku wajahan nabadgelyada. Haddii ay taasi dhacdo, waxa uu aaminsan yahay in Jowhar lagu qaban karo doorasho ammaankeeda si weyn looga shaqeeyey. Haddii wax laga bedelo qaabka hadda wuxuu shaqeynayaan, waana aaminsanahay dadka deegaanku al-shabaab ma jecla. Waxaan umaleynaa dadkii ugu horreeyeen arkayna ama kamidaba dadka qabiiladii la diraday al-shabaab macawisley nimankii la yiraahdo dadka deegaankaas hoostaga Jowhar weyaan. Qabiilka meesha degan waa dad aad dabaabku nacba dad in la dagaalaan diyaar u ah, laakiin haddana qabiil keliya lama dirida karo, dowlad baa loo baahan yahay. Haddii marka dowladda soo ciidamadu amisoon way joogaan, ciidamada Burundi oo dee aan umaleynaya inay sector 4 yihiin amisoma meesha degan, ciidan badan oo Soomaaliyana wuu joogaa, laakiin waxay u baahan tahay oo leadership iyo hogaami u baahan tahay iyo cid mas-uuliyad iska saarta amniga. Haddii la helo, waana aaminsanahay magaalada gudaheeda wax lagu qaban karo, laakiin haddii sidaan kusii socoto iyo habacsanaantan oo madaxweyne waarad uusan u muuqanin runtii ku baraarugsan hataa waxaa jira madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo gudoomiye baarlamaanka laftidoon maleynaya wax weynu ka dhexeyninoo maaragtay isqabsi siyaasadeed ama faham darro siyaasadeed dhexdooda anu maleynaya inay ka jirto, uma maleynayeen isi soo tar leeda rajo weyna leeda, laakiin
waxaan baa laga qaban karaa haddii lagu baraarugo. Inkastoo mas-uuliyiinta ammaanka ee Hirshabeelle ay sheegayaan in wax badan ay ka bedelayaan xaaladda nabadgelyada deegaanka, haddana waxay xaaladdan ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay wajahaysa marxalad kala guura oo dowladda ammaanka ka faafuta Qaahira ayaa soo jeedinaya inay hoos u dhacday tirada arrimaha nabadgelyada ama u dhimanayay cudurka COVID 19 dalkani Masar maalmihii ugu dambeeyay. Dr. Ahmed Umar Sheekha oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo degan waddankani ayaa faahfaahin ka bixinaya hoos u dhaca ku yimid dadka uu haleelo cudurka coronavirus iyo waxa ugu wacan arintaasi. Waddankan dhowr maxaa soo maray bilihii ugu horeeyay 1500 ilaa 1600 gaaray, kadibna hoos u soo dhacay 31 July wuxuu ahaa 321 nambarka maalinkaas la helay. Shalay ugu dambeysay nambarka cusub la helay 411 ahaa. Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka waxay qabatay wacyigelin joogto ah sida ay dadka inay xirtaan baalkan wajiga xirashada iyo nadaafadda iyo dadka inay kala fogaadaan qofkii calaamadaha iska daran sida qandhada ama calaamadaha la midka lagu gartana lambar loo sameeyay oo la xiriiro kadibna baaritaan waxa loo sameeyay. Dhanka kale, saynisyahanada dalka Masar ayaa ka mid ah xeelleryaasha ku hawlan soo saarida talaalka cudurka COVID 19. Haddaba Dr. Xasan Cawil Diif oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ka howlgala mid ka mid ah cisbitaalada magaaladan Qaahira ayaa sharaxaya rajada masaarida ay ka qabaan talaalka cudurka COVID 19 iyo qaybintiisa qaaradda Afrika. Marka laga bilaabo maalinta uu ku dhacay ilaa maalinka maanta la joogo, wasaaradda tacliinta sare, saynisyahanada iyo wasaaradda caafimaadku iskaashanaya, waxay galeen juhdigii ugu badnaa ama waxay odhan karnaa juhdigii ugu adkay abid dowladaha caalamka ka mid ay gasheen odhan karaynaa, inagoo eegayna sababaha u dagaalantay. Dagaaladay dagaalantay mid ka mid ah wuxuu ahaa vaccination ama talaalka. Tan hoos ugu soo noqdo, maalintii kaysi ugu horeeyay la helay wasiirka tacliinta sare wuxuu ku dhawaaqay in 4 wado ay kula dagaalamayaan oo ay ku baarayaan say ula dagaalami lahayn coronavirus ay vaccine ka soo saari lahaayeen. Qayb la yiraahdo inactive whole vaccination oo ay bilaabeen oo virus kordhana, qayb ay u bixiyeen influenza A H1N1 iyo qayb ahaa protein S subunit iyo ugu dambeyso DNA plasmid. Process bumara vaccination kusan ka warhayna waa waqti badan u baahan. Qaybtii koowaad oo la dhahay exploration phase way dhaaftay oo dalka Masar saynisyahanadu ka gudbeen. Qaybtii labaad oo la dhahdo preclinical phase way dhaafeen oo way dhammaystireen. Qaybtii saddexaad oo la oran karo waa qaybaha ugu dambeeya la dhahay clinical phase oo ah marka vaccination-ka lagu tallaalayo ama lagu tijaabinayo bini'aadankii noola ayay dowladani maraysaa. Hadaan u soo noqdo system-ka wadada labaad ee ku dagaalamayaan saynisyahanada dalka Masar waxa weeyaan in dunida saynisyahanadoodu ay iska kaashadaan imika heshiisyo badan oo caalami ah waxaa la galay jeenaha kale wuxuu u aqoonsaday inay yihiin waddanka albaabka ay ka geliyeen qaaradda Afrika maadaama yihiin dalka koobaad ee sida ugu weyn la dagaalamay lakana hor istaagay inuu ku faafalo oran kara qaaradda Afrika. Dowladda Masar ayaa qaaday xayiraadii uu sababay cudurka COVID 19 bishii hore, waxaana lagu wadaa maalinta Jimcaha ee soo socota in dib loo bilaabo salaada Jimcaha in lagu oogo masaajidda kala duwan ee waddankani. Xuseen Saxnuuni, VOA Qaahira. Dowladda Masar ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 xilliga xukuumadda Qaahira ay horey u qaaday xayiraadii uu sababay cudurka coronavirus. Sidoo kale, saynisyahanada masaarida ayaa qayb ka ah dadaalada lagu baadigoobayo talaalka cudurka COVID-19. Wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan noo soo diray.